halkan ciwaan ayaa ku qoran reer garas baaleena kolley iyaguna ahmiyadoodii iyo baahidoodii way muujiyeen isku ahmiyadna waana ciwaanka halkan ku qoran waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka mukhaadaraadka iyo khawaarijta marka kolley qofba meelaa u darana aniga waxaan isleeyahay mukhaadaraad waa la iiga daran yahay niman la yidhaahdo khawaarij oo aan aaminsanahay inay asalka u yihiin wax kastoo xun wax kastoo xun oo jira ama iyagaa sameeyey ama inay samaysmaan ayay difaac u yihiin iyo gabaad oo baloodaban iyagay ku hoos nooshaa marka waqtiga oo yara awgood saddex qodob oo kookooban oo xooggooda ku saabsan nimankaas khawaarijta ah ayaan rabaa halkan inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto waxaana isku dayayaa inay karnaqsi u badnaato iyo dhabka hadal iyo daacad ka hadal dadkeennu inay si run uga wada hadlaan aan u baahannahay inaan runta isku sheegnaan u baahannahay dowladda in runta loo sheego oo waxa ka hadlaysan loo sheegay u baahan tahay dadweynuhuna sidaas oo kaleeto waxay u baahan yihiin iyaguna inay isku sheegaan waxa ka hadlaysan innaguna inaan u sheegno oo aan isdhegaysanno oo aan kala garnacsanno oo aan doodno si aan mushkiladaheena u xalisanno taas ayaa ah midan anfacaysa oo xaqiiqada ah oo mustaqbalkeena danteena ay anfacayso inkasta oo mushkilado badan iyo dhibaatooyin badan iyo caqabado badan aan ka soo gudubnay haddana waxaynan inkiri karin oo dhammaanteen aan aqbarsannahay inteenna halkan joogto iyo kuwa deriskeenna iyo kuwa naga maqan dadka magaalada muqdisho ku nool dhib ayay qabaan marka qodobka koowaad ee waxay rinaan ka sheega waxay tahay dhibka ay reer muqdisho qabaan qodobka labaadna waxa uu yahay xalka dhibkaas iyo cidda u sababka ah sababka cidda u ah dhibkaas iyo sida dhibkaas ay tahay inaan isaga xallin dhibka reer muqdisho qabaan oo aada og tihiin waa midka dadka halkan fadhiyaha ay la nool yihiin waa midka dad badan oo ahayd caawa munaasabaddan inay yimaadeen aanay u imaanin waxa ugu horeeya cabsida ay khawaarijta nagu hayso dilka baadda marin habaabinta tacaddiga xadgudubka xorriyad ka qaadka wax kasta oo qiyam ah oo sharaf ah oo qof bini aadama ugu baahnaa oo si shaqsi ah uu lahaa ayay halis ku yihiin oo dhibaato ku hayaa qof kastoo naga mida oo halkan jooga ahayna dhibkaas waa qabaa haddii marka dhibkaas aan qabno oo aan aqbalsannahay oo aan la noolnahay oo welwalkaas iyo cabsidaas ay dadkeenni ku nool yihiin oo ay tahay xaqiiqadan hortaalla su-aashu waxay tahay dhibkaas yaa abuuray siduusu abuuran yahay waxaa laga yaabaa dooda waa la badiyaa waa la ballaariyaa mukhaadaraadaa dhiba mooto bajaajaa la dilaa ciyaal weeraa jirto waxbaa la xadaa xaqiiqadu waxay tahay oo ah dood aniga aan qabo oo aan diyaar u ahay qofkaygala doodo inaan ka qanciyo oo aan kala doodan aaminsanahay dhibka ka jira magaalada muqdisho boqolkiiba boqol khawaarijta iskale waana idiin sifayna sababtan sidaas u leeyahay boqolkii sagaashan iyagaa toos u leh boqolkii sagaashan toos ayay u leeyihiin dil yaa kula tartama magaaladan khawaarijta in dadka nafta la dhaafiyo oo dadka la dilo cid kula tartantaa ma jirto dadka ugu badan iyagaa ku dila magaalada xoolaha ugu badan iyagaa ku dhaca magaalada cabsida ugu badan iyagaa ku haya dadka marin habaabinta ugu badan iyagaa sameeya hooyooyinka soomaaliyeed iyo aabayaasha soomaaliyeed subax kasta caruurtooda in ay duufsadaan in ay dilaan in ay xoolahooda dhacaan ay u taagan yihiin marka dhibka qofka caadiga ah ee soomaaliga uu qabo boqolkii sagaashan toos ayay u leeyihiin boqolkii tobanka soo hartana sababtooda ayay u jirtaa maxaa ka mid a dad ayaa ciyaal weero iyo maxaa la yidhaahdaa askara bajaaj maxaa dad la dila iyo tuugaa dhacda intaba iyagay ku hoos nool yihiin intaba iyagaa barbaariya iyagaa abuura waa mashruuc ayagaa iska leeyihiin sida ugu yar waxay tahay kala shakiga mararka qaarkood ciidamada iyo askarta laga yaaba inuu dhex maro ama uu jeegboynta ka dhaco yaa abuura haddii aanay khawaarijtina mii jiri lahayd ma jiri lahayd waal ciyaal weeradu meelaha iyagu ay dadka ku dilaan ugu badanyihin ugu badan yihiin waal maandooriyuhu meelaha iyaga ay joogaan loogu beeraa marka dhibka horta waa inaan garowsanaa oo aynan naga khaldamin haddii qofka garas baale jooga uu dhib qabo
هل قراء إسكال خوارج غير هذا أما إيه دبك توسكو ذهية أما إن دبك سلقات داويه هرتاقيني أو يكودي ديه حالكو مركب محوية هدي عند باتا هدي عند وينو نايو هبنا هدي عند غانا عدا دبك نغايسة حالكو محوية حال كاني وحانو أركادتك سومالية مغايلة مغدشو كليوكو منور دلك سومالية ميلة بدن وكمدة أيان لغنو ليه حريات أيان لغوهيسة نظر أيان لغوهيسة شرف أيان لغنو ليه عبسيدة إيه تعدي عيدتك إنو لغنو ليه المغايلة أنقار هنكو نور لما نور دكاس وحا أبودن بيه هير شبه اللي يقلمه قوار ما يدكاس يدبك كبحان وحا يدبك كبحان مركي خرار قاتين أه إن أي عدو قود أقوان صدان أو وجيه آني كدد بين أو آني وجيه وحارو من أسواد أنا دكت رجرس بالي أشياء ومغايلة قاو كعيو كوفر تيدا ميراه أغوب بغن أو قبلة الصومالية دلالك إدباتوين كو أي كدد أجيرين إن أي تاي سومو ذي وغدين سومو نان مغلا إن تليال لغود دلي إن سراكيل لغول لاي إن حلدوان لغود دلي إن تاشابيه لغوك إستي وليس عطان سوما ما لنتي دكت مغايلة قاو كعيو أي كعضومين oo ay banaanka u soo baxeen oo ay yiraahdeen khawaarij iyo annagu waa ka baxnay isla noolaan mayna deris aan mayna isla degan mayna kadib waa soo baari kartaan hadday ka badbadistaan waa ugu soo celi kartaan hal qof oo khawaarij ay dhagay magaalada gaarka ay ugu disho maalintaas ay ugu dambeys maxaa isbedelay marka waxa isbedelay waxa waa dadka magaalada gaarka ay ayaa go'aan gaaray dowladdu waa joogtay ciidamadu waa joogeen wasiiradu waa joogeen wax isbedelay dadka go'aan gaaray magaalooyinka kale oo kasii horreeya waa sidaas oo kaleeto magaalada balcad oo halkaa ku taalo laga bilaabo ilaa magaalada xaradheere lagu tago oo ah dhulkii hadda laga xoreeyey lixdii bilood oo lasoo dhaafay khawaarijta meel khawaarij ay soo weerarto oo dagaal ka dhaco waa la maqlo laakiin miyaad maqasheen meel khawaarij intay u soo dhuunteen dad sidaar oo kale u fadhiya isku dhex qarxiyeen miyaad maqasheen meel intii cunug bastooradu wato oo yaal suuqun soo tegey oo qofkii dadka u waqiiba badnaad dilay oo bastooradda garaar gashada uu iska tegey waa maya soomaa maxaa sababtu maxay tahay sababtu waxa waaye dadkaasaa go-aan gaaray dowladda soomaaliyeedna waa caawis waana la isaqbalo waa la wada shaqeeyey fariinteedu marka waxa waaye dadka garas baaley iyo dadka magaalada muqdisho waxaan u baahannaa xaqiiqada inaan isku sheegno annaga dowladda eedda aan leenahay waa kan guddoomiye gobolka waa idin dhex fadhiyaa saraakiisha waa idin dhex fadhiyaan xildhibaanadii waa joogaan eedda aan leenahay iyo gaabiska aan leenahay inaan qaadanno oo aan ka garowno oo aan saxno ayaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanaan diyaar u nahay inaan duruufihiinna iyo cabashadiinna ka jawaabnaan diyaar u nahay dowlad ahaan laakiin diyaar ma u tihiin horta inaan cabataan oo dhahdaan saan u shaqeyno khawaarij isaga qabanno dhibkaanaan qabna waxaan aaminsanahay raaliga ahaada caawa waa iska run hadla dad badan oo ikhyaara oo halkan jooga wada magaaladaani ku noolaan jireen magaaladan dad qoryo intaan ka badan wata oo tiro intaan ka badan oo xoog intaan ka badan oo farsamo khawaarij ka badanaa lagala dagaalamay waana ku dhex noolaan waayeen nabadgelyadana waa la sugay inay reer gees baalay u afduubnaataan 15 cunug oo bastooladaysita oo carcarada guryihiina ku nool guryihiina ku nool maanta midkaan baad maanta midkaan dil maanta midkaan uhanjab inay bun u ahaataan oo ku hoos noolaataan idinma qabato idinma qabato dadka runta ah oo ay tahay waxaas inay ka doodaan halkaanay fadhiyaan qayb aad u badan oo ka midana guryaha dariskeenna ay ku jiraan inay hadlaanna ma rabaan inay soo baxaanna ma rabaan wiigaa bajaaj meel lagu leexiyey banaankay soo baxaan booray soo qaadanayan midilaa dil ka qiimo badan hadday dhibaato ku haysato waa inaa sheegata waa ogoonaa umaa cudurdaar uma samaynayna xumaanta laakiin xumaan waa xumaan dadka muqdisho marka waa nala xantaa annaga halkan wasiirka arrimaha gudaha fadhiya wasiirka amnigaa fadhiya guddoomiyaha gobolkaa fadhiya haddii la yidhi dowladdii xayndaabka ay shisho ka jirtaa xayndaabku waa ka soo gudubni halkaanaan joognaa ma rabno inaan noqono idinkana waxaa la idinka rabaa
runtu waxay tahay dadka xayndaabka ku jira ee magaalada muqdisho waa inay xayndaabka ka soo baxaan waa inay guryahooda iyo xoolahooda khawaarijta u diidaan ma dhici karto lama aqbali karo dadka garas baaley ku nool halkan caawa joogo degmada uu ordayo u dagaalamayo inayna iska dhicin karin nimanka guul lala degan oo baahan oo masaakiinta ah oo aan waxba haysan oo khawaarijta u haysatay garas baaley maba haysatee wixii ay iska xalliyeen inaad iska xalli weysaan suurtagal maah